wiilan yara ah oo dan yara lana tabaaraysan xanuun dhinaca beerka ah ayaa waxa uu ka codsanayaa dadka muxsiniinta ah in laga caawiyo sidii u heli lahaa dhakhtar caafimaad oo dalka dibaddiisa. Wariyahayaga Warsame Siciid Lacdheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey. Kiisadda Caar Ismaaciil waa wiil da'yar oo ku nool magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuu ka mid ahaa baxda ciyaaraha fudud ee gobolka Sanaag, gaar ahaanna kuwa orodada. Xidigan orodyahanka oo caan ka ahaa guud ahaanba Soomaaliland ayaa dheer jeer ku guuleystay bilada dhanka orodka oo ka kala dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyo xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaab. Haddaba Kiise ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay la ildaraa xanuun ka haleelay dhanka beerka, iyadoona ay dhakhaatiirtu u sheegeen inay xidhan yihiin xididada ka mid a beerka isla markaana uu beerku magacaygu waa Kiise Daar Ismaaciil. Ugu horreyn Allah subxaanahu watacaala ayaa mahadleh. In badan waxaan ka tirsanaa xaqiiqdii bahda sportska gobolka Sanaag laba dhinacba, dhanka kubadda koleyga ama basketballka iyo dhanka ciyaaraha fudud khaasatan orodada, kuwaasoon odhan kara xaqiiqdii natiijooyin wax ku oola ayaan kasoo hooyay xilli dhammaadkii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland 2016. Intaa kadib haatan muddo 9 bilooda waxaan la tacaalayay xaaladeyda caafimaad oo marba marxalad ama xaalad ku sugnayd, oon hadba dhakhaatiir la kulmayay dalka gudihiisa iyo dalalkan jaarka nahay ama deriska nahayba. Dhakhaatiirta badankoodu waxay sheegeen in xaaladeydu ama layga wajahay dhanka beerka xaqiiqdii, oo badanaana waxay ii sheegeen isku jawaab ama isku maxsuul bay ii sheegeen. Waxayna ii sheegeen in ciladeyda ama xanuunku uu iga hayo dhanka beerka, oo ah in beerku biyo sii deynayo oo caloosha ku sii deynayo, xidida ka mida beerka ay xidhmeen, kelyaha iyo beeryaradana uu saameeyey xaqiiqdii. Marka ay igula taliyeen dhakhaatiirta badankoodu inaan haddii aan awoodo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar dalka dibadiisa ugu ambabaxo si beerka ama layga beddelo ama wax ka qabasho kale oo heer caalamiya. Haddaba Kiise oo warbaahinta kula hadlay hoygooda ay ka degan yihiin magaalada Ceergaabo ayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba ka codsaday inay ka daboolaan kharashka uu ku tegi lahaa dalka dibadiisa, isagoona weydiistay inay Alla uga baryaan inuu xanuunkan ka nabad kiciyo. Maasiijahaan u diri lahaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, laamaha dowladda, hay-adaha kala duwan, cid kastoo xaaladeeda igu garab istaagi karta ama waxay kala qaban kartaa xaaladda wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad. Waxaan jeclahay inay wax igula garab galaan, igu garab istaagaan insha allah bidnillaahi kariim. Saasaan rajeynaya haddii alla yidhi. Dadku waxay igula soo xidhiidhi karaan ama ay wax igu soo hagaajin karaan ama igu soo diri karaan sida nambarkayga 427-4314 iyo akoonka ah Ceergaabo 2108 oo dahabshiila. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa.